hubbaa gudaha laga galay dagaalkinaimu ka socda guda wasiir kaahin wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan waa maxamed kaahin axmede habeennimadii xalay waa la gaaday isla markaasina waraysii si dadban loogu sheegay baa lagaga faa'iideystay arimihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in wariyaasha xiran ee xaqdarada ku xiran ee ugu horreeya cabdimaalig iyo weliba ilig yaa si dadban loo weydiiyey marka qaabka loo gaada iyo waxyaabahaasoo dhan baan insaa aa barnaamijkee kualanqeyn doonaa iyo waxyaabihii uu ka yiri xarigga wariyaasha dulmiga ku xiran iyo welia waxyaabaha laga maagan yahay in lagu sameeyo markii xabsiga aysoo dhamaysaane dhibaattagn ilahbadbaadiyo dhibaato xoogan baa taagan taasi oo aan wada ognahay oo matq wa la dhayesan kara maq aysan ahayn oark maantadabsay i booliskii intii la isku keenay dhammaan in ay dowlatus ay sameynayeen haddii kacdoon dhaco booliis sidiisa wax ma qabto waraysigan marka xalay la qaadayay qaabka loogu sheegay iyo qaabka markii dambe loo dhigay way kala bedelnaayeen maxaan ka wadnaa waraysiga waxaa logu soo laga soo dhaadhiciyey inuu ka hadlo taariikhdii sn m dagaaladii ay soo galeen qaabkay ku qabsadeen isaga kaalinta uu ku lahaa waxaase oo dhan maadaama xizbiyada mucaaragka maalmihi u dambeeyey ay soo abaabuleen wax alli wixii esenm ahaa mujaahidiinti o han ay soo kaxiyeen maalmahan ma taqaana hanjabaad ay wadeen iyo hob urursi kaahin taariikhdaas baa laga soo sheekeeyey markii laga soo sheekeeyey baa loogeliyey marka olin horta ma og tahay ise ma ka warqabtaa in mujaahidiinti asasoo jabteen weliba raggii uga cadcaddaa ay dhibaatada badan ka soo maray xoreynta dalkan iyo amniga in la helo إنا إيه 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 يفرّي يعني. إيه ما أرك يكون صدري يعني تو قصلا ويرى أدا ولا صعدا وأنا أجه مظاهرات كذي قرشيستم متى غناي قرشيستم آت لما قبنا كرو ما حد كان بس أهل ودي صرت ما أهم إن وح لا مظاهرات كدعو سمر كاسينا مر هل أمر سينيا قدوم mayarada biliiska ciidamada kala duwan ee somalilan inay ka hortagaan mudaharaad kasta oo ka dhacay hargeysa iyo weliba gobolada somalilan waxaa cirkaas ku shareeray shaaggii gawaarida eeqadiimka ahaa iyo kuwii mataqana horay u baaba-ay ee iska yaalay goomaystayaasha qaalibu noqday oo dowladda uruurinayso emaaarkan wa iibsanayaan weriyaasha hadalkoodii wuxuu ka yidri weriyaha حقوق بولي هاي مالك لحري ورياشة وهر عبد مالك عبد الجبار يرك وما اللي مادي قرن ما السماء اللي الأصيب هي يدور الأوجي هاي هل معلن أنت هذا وكاهن وثلاث وهاي إن ل ل ل حبس رات حبيت تبان إيه تدبر ورياء هل مالين هي هاد أو قارقود جريه ولا قصة ولا قارقود لو قلت تجي مثلاً أي أي, اي تلفيشن ده كشقيقين جريه لو يو ما يلا بدل marka waxyaabahaas oo dhanwaxay keentay habaacsanaan ku timid hadda dhanka amniga waayo weriyaashaasi oo dhan waxay ka shaqeynayeen horumarka dalka la shaqaynta dowlada iyo waxyaaba fara badan haddii aad kusoo jeediso seef af leh ood ogtahay inay kudili hadaad afka qabsato oodhaadili mysa balawar suuraal ma wariyaasha dhamaan hadda waxay mareen dhanka xaata mucaaradka iyagoo kasii joostay dhanka xukuumadda wuxuu sheegay wariyaashaas iyaga ah inay xiran yihiin la xiray la xukumay is markaasina ay xabsigooda dhamaysan doonaan markii laso xabsiga dhamaystaanna laga tashan doono i lagu samayn lahaa ma tarxiil baa la tarxiili doonaa ma meel kalaa mataqana u qorshaysan ma xabsigaa dib loogu celin doonaa si cadmaanig mat kolba loo celcelinayo lama garan doono marka xisbiyada mucaaradka maanta udambeysay way hadlayeen hanjabaadooda matqaana way wadeen aleyihiin waan qabsanaynaa mudaharaadkii hagaado maalin baana leenahay hacabkiina wiy abaabuleyn leyihiibdadibjoogana arintaasmaqa aad bay mquga soo horjeedeen ma aysan soo dhawayn inaga laftaana maana soo dhawaynin mudaharaad dhibaata horseydayo laysku dhacayo laska horkeenayo shacabkii iyo dowladii suurtagal maha doladalafd waa in ay u diyaargaroodo wada hadal ay la samayso mucaaradka maka diiri karaan guurti baa jiro odayaalbaa jiro wadooyin kale oo loo malo ayaa jira marka waa ina wadooyinkaasi u martaa dowladda oo aysan ku dhaga adkaanin in mataqana arintaasi ay iska dhagatirto oo iyada say doonto ay ka samayso waayo wa somalilan waa goobta keliya ee soomaali oo dhan ay ku faanaan amni ahaan kala dambayn

waa inuu usoo duceeye somaliland si mataqaaay dalkaas ilaaha u badbaadiyo isaga keli shaqsi weye dmynaaladnba lagagalay saadaraadeed mar dulmig laga galay mwadddulmiga laga galay dibatadiisii yoad lmaraya ko marka cadmalig la xiray suuqu waahayn baa gubtay dhaqaalo badan itaa bilyanbamaq babada aaa ogaa

إلينها أصل النظامية وطبعا كينا هذا كنا متى غناه وق <applause> قبل ما سنتين موقع الشرقية السابعين اللي هو ذاين